waxaan u mahadcelinayaa shaqaalihii wasaaradda ee ka faa'iidaystay tababarkan intii yare uu socday oo u dhabar adeegay inay qaataan cilmiga ku jira khabiirkana ka faa'iidaystay intii maalmaha yare uu nala joogay. Sidoo kale kambaniyada oo ka shaqeeya dhismaha oo ayagana si gaara, maadaama waxa laga shaqeynayo oo dhismo yahay, rabnana in aan adduunka sida oo wax u dhiso iyo quality-ga adduunka inaan la jaanqaadna rabno, oo ayagana ka faa'iidaystay inta nasiibka u heshay inay ka faa'iidaysato, inta kalena ayada gaarsiin doonto. Sidoo kale jaamacadaha dhammaan inta iskale laababka ayaguna waa ka faa'iidaysteen tababarkan theory-ga ahaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa UNIDO oo barnaamijkan si gaar ah kala shaqeynaya Jaamacatul Carab, gaar ahaan ururka ARAG, kasoo qaybgalka ee maanta kasoo qaybgaleen xiritaanka tababarka oo noo furmay 7 bisha maanta oo 29 ay tahay, oo noo xirmaayey duruusta aad qaadateen oo hadda uu sheegay ninkii ku hadlayay jaamacadaha magacooda. Waa theory-ga marka hore inaad heshaan sida wax standardiska ka jiro. Waxaan rabnaa ururkan ARAG ka wasaarad ahaan waxaan qeybaan kanaa xubinaan kanaa waxaan ku biirnay February 2021. Taasaa keentay marka khabiirka in naloo soo diro standardiska ay ku shaqeeyaan Jaamacatul Carab. Ururkan Jaamacatul Carab wuxuu u qaabilsan yahay quality control, qeybta tayada. Standardiskooda in ay noo keenaan oo ay nagu tababaraan wixii naga dhiman ay arkaan, waxaan haysanana ay ogaadaan kambaniyada ka shaqeeyo shaqooyinkan ay arkaan, jaamacadaha laabab kalena ay qaataan, kadibna waxaan haysano iyo waxaan naga maqanba oo nagala shaqeeya khabiirkan sida ugu dhaqsiyaha badan ay noo soo direen June. February aan ku biirnay, June ay noo soo direen. Waxaa qiyaasi kartaan sida naloo daneynayo annagana ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan. Waxaan diyaar u nahay inaan uga faa'iideyno, wasaaraddana uga faa'iideyno, shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iideystaan, kambaniyada iyo jaamacadaha laabab kalena ay ka faa'iideystaan. Waxaan rajaynayaa theory-ga waa helnay, standardiski waa aragnay, jaamacadaha laabab kale iyo kambaniyada laabab kale wax badan ay ka fahmayaan, iyo annaga wasaaradda oo annaga laabkeen nafteena. Waxaan rabaa marka wixii aan haysano waa haysanaa ee wax naga dhimanne khabiirka iyo UNIDO iyo Jaamacatul Carab inaan ka kaashano inaan helno si waxa la dhisaayo ay u noqdaan standard rasmi ah, materialka iyo waxaasoo dhan. Annaga ka wasaarad ahaan shaqadeena waa shuruucdaas dalka inaan soo saarno, quality-gana ilaalino, shatiyada kambaniyada la siinayana naftooda quality-ga in la ilaaliyo, oo ay wixii meeshaas ka imaado hadday standardkan waafaqsaneen, adduunkana waa hal qol, hadda waa global oo hal qola oo isku wada xiran hal meelaana inta badan standardiska. Waxaan rabnaa marka wixii naga dhiman waa aragnay, sidii aan u dhammaystiran lahaynne waa ka wada shaqeynaynaa dhammaanteen. Soomaaliyana waxay ku jirtaa marxaladii dib u dhiska. Hadda waxaan maraynaa dalku burbur badan soo mara, laakiin meesha maanta la joogo dalku wuxuu u jihaystay dib u dhis. Waxaa la rabo annaga mar haddaan shuruucdii soo saarno, dadkii tababarno, waxa muhiimka waxaa waaye kambaniyada wax dhisaayo iyo jaamacadaha naftooda soo saaraya ardayda oo kuliyadaha injineeriyada ka soo saarayo, inaan ku kormeerno waxa ay soo saarayaan inay yihiin wax rasmi ah, inaan ku kormeerno kambaniyada wax dhisaaya waxaan inay yihiin wixii loogu talagalay oo standardka adduunka oo dhanna waxaa waaye standardkaasaa lagu shaqeeyaa, la fiiriyaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa intii oo tababarka socday, sidaa aad waqti u siiseen, sidaa aad uga qayb qaadateen. Waxaana rajaynayaa maadaama aad fursad hesheen oo waxaa waaye qof walba waa mudnaa inuu fursadan helo, idinkii califkiina noqotay, idinkana inaa uga faa'iideysaan nin walbo meeloo wakiil ka ah ama ambassador oo meel ka ah, meeshaas oo wakiilka ka ahaa wixii aheysheen
inaad geysaan oo ay ka faa'iidaystaan ka wasaarad ahaanna kambaniyada iyo jaamacadahaba diyaaraan ula nahay wixii maanta ka dambeeyo maadaama horena aan wada shaqayn jirnay haddana aan qayb ka nahay ururkaas oo Jaamacatul Carab gaar ahaan quality control ku qaybtaas sectionkaas inaa idinkala shaqeyno idin fududeyno wax walba oo nooga baahataan sidoo kale hadda UNIDO waa u mahad celinayaa waxay iyadana dhexda u xiratay inay naga caawiyaan waxyaabaha u baahannahay oo ka mid a waxyaabaha hadda aad barateen oo meesha u fadhiseen muddada birsha ah qabiir caadil waa kaga mahad celinayaa muddada bisha ah oo magaalada Muqdisho joog magaalada Muqdisho dadku waxyaabo badan ay ka sheegsheegaan laakiin asaga waxaa waaye sawir fiican oo naga bixin doona marka oo laabto inkastoo aan u sharxeyno annagaa u sharxeyno wixii aan isdhahnay dhibaato ma lahan maadaama uu nala joogay muddo bil ah rabana in 30 bisha uu laabto asaga naftiisu riboor fiicanow naga geyn doonaa warbixin fiican sawir fiicanow idinkaa marka resultigao idinka arka ayuu uu geyn doonaa meesha uu ka yimid waxaana rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in hawshan loo dardargeliyo tababarka intaan lema ahaan doono gobollada u daadejin doonaa wasaaradaheena howlaha guud dadka gobollada jiro shaqaalaha kale waa loo daadejin doonaa Jaamacatul Carab lafteedu tababaro kale oo intaan ka duwan iyo UNIDO aan iska kaashan doonaa hadday noqon lahayd dalka dibaddiisa iyo dal gudihiisaba inkastoo aniga aan jeclahay mar walba dalka gudihiisa in wax lagu qaato gobolladana aan u daadegno marka waa idinkaga mahad celinayaa waqtigii aad ku soo qaadateen wasaaradda subax walba usoo kalihi jirteen waxaana rajaynaa nin walba shahaadooyinkii maanta waa la qaatay casharadii waa la qaatay inaa meesha looga tagino la dhaqangeliyo wixii aad qaadateen inta dhimanna aan iska kaashano dhammaanteen ka wasaarad ahaan qaybaa ka tihiin xubnaa ka tihiin haddee ahaan lahayd shirkadaha wax dhiso hadday ahaan lahayd jaamacadaha injineerada dhigo hadday ahaan lahayd injineer kasta oo dalka jooga wasaaraddu oo xubin ka yahay oo qayb ka yahay waa si qalbi furana idinku soo dhaweyneynaa waxaan rabnaa marka maadaama dalka dib u dhiskaas uu aaday shuruucdaasna annaga hadda aan ka shaqeynayno shuruucdii hore inaan dib u fiirino si casrina hadda wax loo dhiso oo sidii hore dhismayaashii hore aan ka baxnay dhismayaal casri ah ay socdaan marka inaan ka wada faa'iidaysano dalkan u faa'iideynay ahayd waa mahadsantihiin waxaa waaye tababarkeenna waa noo xiran yahay oo noo soo furmay bisha 7-deeda ilaahay ha idinku anfaco annagana ka wasaarad ahaanne waxaan rajaynaynaa in wixii maanta ka dambeeya annagana shaqadeenna fududeyntaan sidaan hadda maanta u fududeyno oo kale inaan u fududeyno wixii ay isleedihiin wasaaraddiina ee tahay oo aa uga baahataan ama naga dhiman ama idinkaba idinka dhiman aan iska kaashanno tababarkaana maanta intaasuu noogu xiran.